In ka badan 100 askari oo markii hore ahaa maleeshiya dadka deegaanka isla markaana muddo tababar ku qaadanayay deegaanka Wiisil ayaa loo soo xiray tababarkaas si ay ugu diyaar garoobaan howlgal loogu yeeray xoreynta deegaanada koonfurta gobolka Midoobay ee hoos yimaada magaalada Wiisil, sida ay sheegeen saraakiil iskugu jirta heer federaal iyo heer dowlad goboleed, isla markaana bixinayay tababarka ciidankan ay ku qaateen magaalada Wiisil oo dhowr jeer Al-Shabaab ay weerarro ku qaaday magaalada gudaheeda iyo deegaanada hoos yimaada. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka kumaandooska ee Danab ee deegaanada Galmudug iyo ciidanka daraawiishta maamulkaas oo tababarka bixinayay, ayaa waxa ay sheegeen in cutubkan uu noqonayo kii ugu horreeyey oo tababar ku qaata magaalada Wiisil, loona diyaariyey in ay Al-Shabaab ay ka difaacaan deegaanada koonfurta gobolka Midoobay, gaar ahaan aagga Wiisil. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in ciidamadan looga baahan yahay inay qayb ka qaataan sugidda ammaanka deegaanada kala duwan ee gobolkaasi, maadaama ay qaateen tababar ay ku wajihi karaan ururka ay la dagaalamayaan Al-Shabaab. Gaashaanle sare Geedi Qalab Xoor, oo ka mid ah saraakiisha bixinayay tababarkan, ayaa waxa uu bogaadin u jeediyey dadka deegaanada koonfurta gobolka Midoobay oo uu sheegay inay diyaar u yihiin inay iska xoreeyaan waxa ugu yeeray koox doonaysa in ay ka hortimaado nabadda iyo deganaashaha guud ee waddanka. Horintan waxay ka mid tahay ciidanka daraawiishta difaacadda hadda lagu tababaray ciidanka Wiisileed, waxayna ku biirahayaan ururada daraawiishta, waxaana rajaynayaa inay ka qayb qaataan la dagaalanka qawaarijta, ay ka qayb qaataan, waana ka qayb qaadanayaa alwan waa ugu jireen, waa ciidankii oo joogay hore u joogay marka baalka uu jiray, waxaa loo furay tababar. Shacabkuna markan wuxuu diyaar u yahay inuu la dagaalo nimanka qawaarijta meel kasta uu joogo. Waana sii soconayaan tababarku. Tababarkana waa feyskii labaad oo loo soo xiray ciidankan. Feyskii labaadna waa bilaabanaya haddii rabbi idmo. Ciidankana waxay ku darsami doonaan ururada daraawiishta. Waana ciidankii deegaamada laga soo xulay oo laga soo qaaday. Waxaan rajaynaynaa inay ka qayb qaataan la dagaalanka qawaarijta, insha Allah. Gaashaan la dhexe Axmed Maxamed Xaashi, isna waxa uu ka mid yahay saraakiisha sare ee ciidanka militariga Soomaaliya, isla markaana ku sugan deegaanada Galmudug oo qayb ka ah tababarkan, waxa uu soo jeediyey ciidanka tababarka qaatay in ay dhaqangeliyaan xirfadii ciidan ee la siiyey iyo hanaanka ay tahay inay ku wajahaan dagaalka Al-Shabaab. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa macallimiinta tababarka ee ururka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, dadweynaha soo aruushay ciidankan deegaanka oo gartay markii dhibaatadu dhacday inay aad isku abaabulaan, baa si gaar ugu mahadcelinayaa. Ciidankana waa ciidanka culimada ee deegaanka. Waxaan ku xulannay balwad la'aanta, waxaan ku xulannay sharafta iyo xishoodka, adkaysiga iyo gaajada u adkaysigooda. Waxaanu ku mahadcelinaynaa sida sharafta leh ay dadkaasi ehelka ah u dhalay noogu mataqaanaa abaabuleen. Waxaanu ka mahadcelinaynaa sida sharafta leh aad tababarka u qaateen, khaas ahaan maanta aadna tusteen dabridkii ugu dambeeyey ee dabridkii tababarkii ugu dambeeyey ee kumaan doosta ahaa. Sida la socotaanba Soomaaliya tababar fiican bay qabtaa, ciidamadeedu waarsa iyo naataba waa qabnaa. Tababarka Afrika annaga noo soo doona jirtay libaaxii of Afrikaan ahayn, hadda maanta burburkaani insha Allahu tacaala waa kasoo kabanaynaa. Walooyinna loo soo manguuriyey ayaa sababta noo keentay in maanta dhibaatadan dhacdo. Si gaar ahaanu macallimiinta iyo saraakiisha kale aagga, maxaan kuu sheegaa, uu madaxda u yahay taliye Cabdiraxmaan Sheekeeye ee aanu ciidankan hadda si toosa u xukuma, gaar ahaan asagoo gacanta ku haya aagga ciidanka mas-uuliyaddiisa inta aagga sheegay laga soo bilaabo Hobyo ilaa Qaydaro. Aagaas xukuma ayaanu ku wareejinay gacantiisa, annagu waxaanu nahay abaabul. Ciidankan tababarka loogu soo xiray deegaanka Wiisil ee koonfur bari gobolka Midoobay ayaa ku soo aaday xilli maalmo ka hor madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dowladda federaalka uu ka dalbaday in howlgalka xoreynta ee ay bilaabayso dowladda uu hoggaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in laga bilaabo deegaanadiisa. Waxaana madaxweynuhu xilligaas uu ku dhawaaqay in Galmudug ay diyaarisay ciidan dadka deegaanka oo ka yimid shacabka, kuwaasoo garab istaagi doona ciidamada heer federaal ee dowladda dhexe iyo sidoo kale ciidanka daraawiishta Galmudug oo loo diyaarinayo in ay howlgalaan, isla markaana Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada
bariga gobolka Galgaduud iyo koonfur bariga gobolka Mudug deganadaas oo Al-Shabaab ay ku xoogaysatay wadooyinka la soo dhaafay aan dhacdo CBA Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.